قبي ما تقاند هذا تقاننا عالي وحيري دوا بعض بعدين عاير بعض سد بير دوا نهان أدون لنا الرغمان وإذا دحت فوقناي ربع ذي نحوا يحق ما دوا دمارين دين توابوا الندي مرتدي بعلى داعي ياي دورو مركو صوب التقدى بعض السوقاني دوداني يسيدي ما حنون دقاحية توري لحال بانون وحي عري لي ديب ترغي لا يغفر انتي قبل داعي ياي dalasha nema gurtiya qabiil dhin ala saaray dhirtu kala fadlan oo mid baa dhulka jeesade in ka toolas garab dhiga mid baa ka inta ugu dheer wayna kala dhaqaaqaan hadii la isku dhareeshay dalashada daroodkuna sidaas bay ka dhigan tahay dhuya iyo waxay kala noqdaan dhux astamal weyn ala ana lama dhaad dhir noqdiya laashin aan dhicin dhud la siman ogaadeen la waa dhubucda awgeedi ilaah baa dhamaystiray ninkii ciil u dhimano wey dhabayocooy anuu kaama dhigin dhabiriq laagaabe daliil miyuu ku leeyahay ilaah baa dhamaystiray istilaaci deeraadeer saay suqal intaad halkaa mindiis ka geliso dhuunta allah maan ogaadeen oo kala noqdo oyde waxaan xaaligu bashar kaa bixiya inaad irdoobta iyo laandheeranimada nar baan anugu cagaa ku gelinayaa inaadeer ha bal fiiri qaabka nooca gabayga loo soo dejinaya sheeqaad buu ka dhacay kan ma aha bal fiiri inaadeer dhowaanahan adduun dhalan rugmaan wada dhex joognaay dhubucdii naxwaha iyo xigmadu waa ay dhammaadeen dhinto abwaanadii murtidii baa la dhacaya dhowruhu markuu soo batay dhabaqday suugaani dhoodaan iyo sidii macanu dhagax iyo tuurin dhaxal baan u leeyahay wixii hadhay lay dhiib dharaqeeda ugu filan intay gabay dhacayaan dhalashana ma gurtiya qabiil dhinac la saaray dhirtu kala fadilan oo mid baa dhulka jiirsaday inkastoo las dhinac dhiga mid baa ka inta ugu dheere wayna kala dhaqaaqaan haddii la isku dhareeshaay dhalashada daroodkuna sidaas bay ka dhigan tahay dhuya iyo waxay kala noqdaan asdamal weyne ana lama dhaadheer noqdiya laashin aan dhicin dhud la siman ogaadeen la waa dhubucda awgeedi ilaah baa dhamaystiray ninkii cil u dhiman oo wey aanu dhabayocoy ha ilaah baa dhamaystiray ninkii cil u dhiman oo subxaanallah ha aanu dhabayocoy kama dhigin dhabiriq laangaabe daliil miyuu ku leeyahay rabbaana dhamaystiray tuducaas dhacdiisaya haddaan dhinac kale tuducaas dhacdiisaye haddaan dhinac kale aado dhammaad gabaygu maaha haddaan dhextaa lagu yeelo iga dhowrso nimaan idhi hadduu iga dhammaan waayo dhabbadii awowyaday anuun dhinac martaynaynin dhangad buu la dhici jiray markuu dhabayac suuroone dhowran maaye aniguna haddaan dhuunta jarayaa dhaqaale unbaa igu jirtay caawa balaandhaasho soomaalidu dhammaanteed markay geela dhaqanaysay dheeman iyo markay luul ahayd ugur idiinleydu dhoomaha isaaqwaayadii dhabiga loo fiiqay kuman dhalay ah kuman dhiciyey iyo kuman kaloo dhays ah iyo kuman dhexdaa kaga jiro dhababaclaynaya iyo dhiibsanow baarqabkiiyo tariga loo dhaasho intaas oon dhib loo marin markii lala dhaqaaqayay dhaantada ku daba qaadayeen inamadii dheelmay dhinacyada dadkii naga xigay een dhacaynay eelaynay dibba uma dhamin macnaha dadkan marba taariikh baa lasoo maraa idan xoog badan ceelal dhana ah gaas iyo anoo dahabka cayrinle cuudkiiyo dhaqaalaha anoo geel cantoobsaday cidhif iyo ka cidhif anoo camiray cariga soomaalba cuunka webi jubbaad meesha uu badda kaga ciiro cawadaya waxaan taaganahay caligu goobweyn adigaa lagaa caysado morgan ka carrow amrigiiba fulay buu ahaa culuq ma jeerteen colaadsada ka timid oo waxaad nooga camateen anna kama casoonne wataan xayb ku soo galay nin calaacal daashaday haddana caajisaa tahay colla laban markaan dhiga jubbada laga wada caag cod naaniin ma fahanee war cod naaniin ma fahanee ee adoo dan iyo caalwa ah anaa caawiyaa laga hayaa cido saleemaan ma annaga anagu ku qabno markaa weeyahay dal baa laga hadlayaa iyo madax iyo meel baddiyo wigu iskaga daraan boowe anaa caawiyey boowe haddana waa laygu xasuqu kuley manaag baa tahay see u dhihi kartaa nin imisa nin baa kaaga dhintay wareeg jubbooyinka naaniin boowe miyaad caawisaaniin boowe macnaha waxaasti cod nin ma ah haa war colaad sada ka timid bal fiiri inaad sida lagugu nabayo wax hadal maaha cuunka webi jubbaad meesha uu badda kaga ciiro awadaya waxaan taaganahay caligu goobweyn adigaa laga caydsado morgan ka carrow amrigiiba bulay buu ahaa culuq ma jeerteen colaadsada ka timid oo waxaad nooga camateen anna kama cabsoonne waataan cayr ku soo galay nin calaacal daashaday haddana caajisaa tahay colla laban markaan dhiga jubbada laga wada caag cod naaniin ma fahanee adoo dan iyo caalwa ah anaa caawiyaa laga hayaa cido saleebaane war maceeshkaad noo karin jirteen cudud ma haysaan.
حدود ده انا انا جو عاون يا سعد ما تكون قبسك انت صنوات ضد الجبسي وانا انا عاوية لقى هي عدا سليباني ورمع ها وانا انا عاوية لقى هي عدا سليباني ورمع ايش كاد نو كرين ورمع ايش كاد نو كرين ترتين حدود ما هيسان اسعيبيسي انا قلنا ما عرق ليش نوعك اريقي بس عيبيو انا ما نوعك تشيقي ها ورعيل عيسى لاب عمر يرو كعرقا قمي عمبرتي انا عيسى هبا كلا الشيمي وعمبرتيو انا عيسى هبا كلا عنان تاي من عوري يسان وحنون هاي ارك عوف كلا مسا عبق يو حضر من عدو قادين كو ارم العدو قادين تلالان قال باصوا قلي شيخ عشبا مرتي حاجة كلا قبي كان عضي تان كلا يماشا كلا مرتي وحا اذجيق يسا هدي جيران واي انا وانقوقا قارد افريقوا انت كليك وعبرونيس isku hayes kama akhda qabiilka aniga iga dulboodi karaay muxuu sidayda cilif iyo ka cilif baan amri arriga Soomaal baa lagu leeyahay yaa helu kaana waranta wariya yaa helu kaana dabay gabay hadaba ma taqaanaan dadaba si fiican u dhageyso waxaad ka hadashaan oo kala hadlaynaa war qabiil adag inaanahay inuu ku naga qeyliyay quwad yahay ogaadeen ku lagu qaraarayo qaramada mudubay ayaa maanta noo qiray qarniyaal istabeeyal kufrigan qowda ku hayna qaaradan ku noolaha dagaal laga qorsheynayo quruumaha Itoobiya oo awood qaran aan noo sheegtay qudareen badroolkiyo inuu boosaasaba qaato qurux badanayaashii Turkiga ba galiyay qilqil qorto gooyay gaalada si ay nabad u qaataan qudna jaray qudna gooyay boqolaal kun oo hub ku qofalan hadaba qiimo ma laha oo boodada ragu midba yoom qaawan ee qari xeeda miina iyo anagu boodna soo qari qaarna naga dhinteen oo adduun naga qasaarubay qumaxnagu ma caawinin dadkan maanta qeylin qiila ma ay helayaan oo haddana waylo qoomiyad qaranna may sameysanay inta waa qaxayeen qun yar maysan joogin inta waa iskarxinayeen qalalaasihi halamash bay saacad qowaxdiin qayrkood ka hadhayaal ilin qanimo weeyaan qashin weeye sensebar qaraad khir qardood guya afarta intaan qac ka dii marin maqaasiye qalqaluucin ma yee sidii qalbi yarii afar kalana qaafkan bartiyo qol aan soo suray dhe quwadii ogaadeenkii iga qareexina baalde qafashaha waxaan ahay ilaan qarada afriq qoqaagi daarodka iyo qaaribaan ahay qodhay xarada nablee waa man qursaday qurjub qartubki waa waxay qaaqda la hayaan intaan dhabay aqalay ba ka badan geedka qowdhaha qarmuunkooda reer halamash waa lagu hunqaacay qarow lagu ma noolaan kariyo riya qaab darane qaab dumar inay leeyihiin sayidba noo qeexiyay qushigooda balaq balaq haddan daw ka qubayay qaabki ilig daldala waa inaan qow ka laliyay qamar gabadha weeyaan waxaan seeb ku qaabilaya qaaska waxa man gelinta ragga qoxanaan jiray qabiil barid weynta ma lay qabsanaya nooca gabayga u dhig inkaar ba gabay idinka haysata awowgiina gabay ma baran adiguna gabay ma taqaanid.